maxamed simba guuleed nin qoraa ayaa tahay oo khamiis waliba waxaalad badan ayaa soo qorta oo murti leh maaragtay dalad idil ayaa waxaad u tahay maaragtay agaasimaha fulinta oo maaragtay FCDC maxaa keenay in had iyo goor alle gobolka soomaaliyeed ee waqooyi bari kenya ummadaha kale ay ku tilmaamaan meeshaas is just a wasteland ma anaka isdhignay arrintan waxaa la soo maqli jiray tan iyo xidameeyadii marmar qaar waxaa la dhihi jiray ceelaha maaragtay sunha loogu shubo dadkan waa ilaa yowmuna haada waxaad moodaa weli waxaanu nahay some sort of second class citizen marka eeda ma anakaale ma anakaa bartaa isdhignay mise sidee wax u jiraan labo dhinac baa leedahay labo weji waayo teennaan ka bilaaw axmedow annagana waa isdhignay run mise been madaxdeennii hore waxay ahayn dad daciifa haddaad ilaahay ka baqaysid bini aadan lagama boqo soo run maa haddaad ilaahay ka baqaysid bini aadan lagama boqo marka dadkaada hadday dhib qabaan oo ay dhibaataysan yihiin adigana madaxa u tahay maxaa lagaa rabaa inaad istaagtid hadashid qorshe soo dejisid go-aan gaartid waxaasaan samaynayna dhahdid tusaale ahaan aan ku siinaya berigi dhaweeto arrimihii waxbarashada waxbarashada markii macalimiinta naga soo carareen dowladdana ay tiri macalimiin cusub aan idin keenayno male ilmaheenna san yeelleen ani markaa talaan soo jeediyay waxaan yidhi waxyaalahaas camal gorgortan fara badan uma baahna maanto dha inaad matiyangi u tagto gacmaha ka dhudhunkatid oo jilbaa u dhigatid faa'iida inoo keenaysa male go-aan aan gaaranna mayo waxaan dhihi soo education system kuma aha kenya national examination council annaga dan haddee noogu jirin go-aan aan gaarno aan ka guurno maxaa dhiba miya jira yes aan samayno britishkaan raacno hadaan rabno ama haddaan doonno aan system oo sacuudiya aan bilowno oo ilmeyna madrasaha la geeyo dugsi iyo qur-aan ka bartaan maxaa ku jaban soo inaad wax samaysidaa la rabaa oo go-aan gaarta cabsida iska dhaaf annaga balaayo axmed runtii haddii laga hadlo meesha waxaana dhigay cabsi wax la yidhaho cabsi wadnahaas dadka saas kakow in cabsidaas intaan iska saarno ilaahay unbaa laga baqaa bini aadan wax uu kugu samayn karo ma jirto ummadaada ha gabin ha waa dhibin oo maarata yani dhibka ay ku jiraan ha ku fiirsanin aan kaa dhexgalo soomaali geesinimo iyo qabweynimaa lagu ogaa madaxda kuma jirto madaxdeysa ku jirto cabsida madaxdii male mid walba wuxuu kuleeyahy uhuru kenyatta meel la hadla mawaalantahay waa soo bini aadan saada oo lasoo doortay maaha baarlamaanka inta dhex istaagto ma hadli weyd inta istaagto miiska ma garaaci weyd berigi ma xusuustaa lixdimayadii odagii kenyattaka hore kan aabiis soo sida looga baqri jira xusuustaa soo mee jirin niman kale la jiray shikuuku camal shikuuku waa xusuustaa anigu nin yar baana maalin walba miisku garaaci jiray oday la dhihi jiray seroney inuu masaay ahaan umalinaa oo ku-xigeenka wuxuu ahaan jiray guddoomiyaha baarlamaanka xataa mar baaba la xiray oo laisku dayay in laga celiyo kursiga inuusan qaadan laakiin baarlamaanada dhan way israaceen nimankii waya doorteen marka cabsidan hadda maanta dadka la gashay oo wadnaha laga gashay inay intay iska saaraan oo dadkoodii u tashtaan oo dhahaan maaragtay intay isu imaadaan hadda dadkii waa laisu keeni karin maanta reer north eastern soomaalideeni madaxdii hal meel mooda isaagi karto waxaan macno lahayn ayaan dhaweeto markii laga saaray walaalkeen aadan bare qaar baa ku farxeen ani waan la yaabay maxaa u farxaysan nin walaalkii dhabalabah jira haddaa rabtaan dhulkiina xagga isku naca waddankiina siyaasadiina hoose isku raaca oo isku ama isku diida haddaa rabtaan laakiin heer qaran markay gaarto siyaasaddu markay qaran gaarto axmedow adiga meeshaa taaganta ana inaan ku difaaco ma ogihe marka hadda odayga yuusuf xaaji maxaan u difaacayna waa oday walaalkeena odaygeenni waayo b b i oo dhan anigoo qab yacni mabda-een ahaan aan ku raacsaneen maanta intaan banaanka istaago inaan dhaho maaragtay lagama yaabo bcos yaa ku jira waxaan ilaalinaya sharafta iyo maxaa la dhahaa positionka odaygaas u haysto aadan bare markuu ahaa leader of majority waa nin walaalkeena ani ima mushaaro lacag ima siiyo waxba ima siiyo laakiin waxaan ka danqanaya un ninka walaalka nin governo o anaga governor gaaraysa waa nin walaalkeena maanta maalindhet waxaa laga dhigay chairman of b b i northern kenya ku faraxsanna waan ku faraxsanna taageerina hadda waxaa laga dhigay ninka layidhaha aadan kaynan parliamentary secretary saan u farxay ma marin karta waa uan baliyay telefoon aan u diray maxay ii keensiinaya waxa waaye ninkan walaalka ah oo kursigaa lagu fadhiisiyey ani magacaasa keli faa'iida iya
marka nin Soomaaliya maanta in anagi aan tabag galno oo aan sacayno oo aan burburino macnaheedu noo keenay Soomaaliya waxaan lagu qoslayaa qosol iyo waxaan lagu raacinaa un iyo iyo in la layso laakiin haddii madaxdeena inta isu imaato hal nin oo noo hadla in aan sameyno way waxaan waliba ku gubaabinaa dadkeena haday dhageysanayaan imaan iyo aan isu imaano wada tashanno Soomaaliya isu timaado from Garissa illa Mandera illa Isiolo iyo waddanka dhan sidee loo heli karaa taas walaa heli karaa inta la fadhiiso la watashto wadayaal aniga waxaan qabil lahaa in aan tallaabo qaadno oo madaxdeena markaa kula talin lahaa inay hadda waxaan hadda ku faraxsanahay walaalkay gabanaga wajiga Garissa Cali Qorane ayaan dhigto BBI waxaan markuu waday fursad fiican ayuu helay haddana waxaan u maleynayaa niyadda inay wajirto inuu dadkeena isu keeno waa wax fiican maanta waxaan ku taageerna boqolkiiba boqol Bomas of Kenyans uu keeno kun odayaal oo laga soo xulay saddexda meel iyo waddanka dhanbu anagayna dad rarnoodi sanan ahayn anaga adiga rarnoo samayn laakiin Soomaaliyana anagana in lagu daro si fiican oo la sameeyo guddi sare oo qaran Soomaali National Somali Council of Elders in la sameeyo guddi oo kan yar oo kan weyn oo dhan ay u siman yihiin aan la kala badsanin Soomaali bal waxaan ku dhignay mid aan tu istaa wuxuu ku leeyahay annaga waxaan nahay hebel makaana loo siiyo 10 meel ay dad kale laba helayaan useless in la dhaho qabiil walba ha yaraado kan oo yar yaa way wadanka Soomaali maxaa ugu yar annaga umalina harti iyo saaq tarahan in la dhaho labada helaysan ay ogaadeen ka ugu badan ay helayaan waa simanti kaas taa waxay keenaysaa midnimo dhaxdoodana marka guddi laga sameeyo guddiga dhaxdiisana hal qof oo inoo noqdo national spokesman oo aan siyaasad doonin dhibka waxaa jira kan national spokesman ka rabaa inuu xoroobo baarlamaanka inuu galo laakiin haddii oo nin oo caaqila oo cidna lacag aan ka rabin oo cidna aan baryin oo na down to earth because haddaa adigana noqotid nin aggressive oo maarata marabo dadkana madaxa u fariistay adna waa lagu nici waxa la rabaa nin hadda beri dhaweeto cida beesha dowladiya khair allah siiye ee noo keenan wabar wabarkii Soomaalida ay soo tiimay waa hal qof kaliya kor yaani waddankan sidee uu u midaysay dadkii Soomaalidi ninka waran reer Ethiopia maalin buu waddan kasoo degay kulligeen airportkan ku waran midnimada la raadinayo beri dhaweeto boqor waxa imaaday boqorkii oo boqorkeena reer Soomaaliya waxa aad lagu soo dhaweeyay meeshaaneeto mar walba markaa nin Soomaaliya oo ma boqor ama suldaan ama magac kale yeesho uu imaado Soomaalida way midoobaan marka annaga maxaa noo diiday Kenya ku jooga inaan intaan soo imaano la wada tashto siyaasadan kale soo maaha in la yiraahdo dee Axmed baa mas-uul anaga naga ma uhuru baan rabaa ninkaa u tag ma Kenyatan rabaa mise Odinga mise Hebel dee ninkan la hadal annaga wuxuu nala taliyo baan raacayna mugta hadhow markaa codkeenna waan goosan karnaa waana la xishmayni dadkeenina ma arta saa umada yacmana hadda maanta qofka Soomaaliga waddanka ku socdo waddada markuu socdo inuu Kenyan yahay inuu san ahayn isma hubo marka inta ka tago magaalada Isiolo uu socdo 10 jeer oo diyaaradda gaariga laga soo dejin oo lagu leeyahay ID-gaada keenay yaa taa xaqiiqad ka timid iyo maxaad ahayd wajigaas un baa la fiirin saas sa ma arta li laakiin hadii oo intaan midowno hal midnimo asameysano wallahi in taa dhici doonin taas anaa ku hubo Soomaaliyeen waa maqashaan dabcan waqtiga ayaa noo saamaxeynin waxaa daawaneysan arrimaha Kenya oo marti igu ahaa Maxamed Simba Guuleed isagana kolay waxaan maaragtay ku boorinayaa anigoo Cabdi ama Bahda RTN fikirkan inuu meel mariyo oo maaragtay fursad baad u haysataa in siyaasiyada dadka madaxda inta badan waa wada shaqeeyaan oo waa isu timaadaan fikrad aad u fiican weeyaan